riyadan haddii aad ku riyooto waa digniin ilaahay xaggiisa kaaga timid, cidna ha la wadaagin. labadan samee. 1. waxaad badisaa laa xawla walaa quwata illaa billaah. 2. waxaad badisaa ducada in dhibka kugu soo socda uu ilaahay dhinac kaa mariyo, maxaa yeelay waxay tilmaamaysaa 2 shay. 1. in mashaakil uu kugu soo socdo. 2. xaalado adag inaad gali doonto ayay tilmaamaysaa, ilaahay dhinaca kaa mariyo. walaal waxaan ilaahay dartii kugu weydiisanayaa muuqaalka inaad like saarto, tabarucna u sheer garayso, misna aad isoo follow garayso. si qaas ah waxaan kaaga codsanayaa codsi walaalnimo ah muuqaalka inaad copy link igu taabato si uu dad badan u gaaro, dad badanna uu u anfaco. Allah ha kaa farxiyo. muraad walba aad leedahay ilaahay ha kuu fududeeyo, wax walba aad ka baqanaysana ilaahay ha kaa dhiciyo. haddii aad ku riyooto iyada oo fargalku uu kaa jabayo riyada dhexdeedii, riyada waxaa lagu fasiraa ama lagu ta'wiiliyaa qofka 2 shay inay ku soo socdaan. 1. in uu mashaakil ku soo socdo. 2. xaalado adag inuu qofka gali rabo ayay tilmaamaysaa, ilaahay dhinaca kaa mariyo. ha iga iloobin muuqaalka inaad like saarto, tabarucna igu sheer garayso. Allah ha kaa farxiyo. assalaamu calaykum.